hibe alla siiyay iyo hard nolosha ah oo uu sameeyay ayaa u saamaxday inuu soo bandhigo jiliinkan jimicsiga la xiriira. Abshir Aways Macalin waa wiilkan dhalinyarada ah dabcan ee gadaasheyda ka muuqda. Waxa uu soo bandhigayaa waxyaabo la yaab leh oo la xiriira jimicsiga. Waxa uu matalayaa isaga oo jimicsanaya xayawaanada qaar, taasi oo bulshada hareerihiisa joogta xilligaasi la noqoto mid ay la yaabaan. Jir ahaan iyo qaab ahaan, markii aad aragto waxaad aaminaysaa inuu yahay qof sanado badan isku diyaarinayay jim, balse abidkiima uusan aadin goobaha jirka lagu dhiso. Waxa uu awood u leeyahay inuu jimicsiga dhexdiisa ku matalo xayawaano badan qaabkooda, taasi oo markii aad aragto kugu noqonaysa mid la yaab leh. Inta uu noolaa weligii ma uusan tegin goobaha jirka lagu dhiso, balse waxa uu ii sheegay inuu xilliyada aroortii ah uu ka aalamiiteeyo xeebta Liido. Maayaa meel ma aanu u tegin, anigaa ku mashquulay, anigaa waqti geliyay, anigaa juhdi geliyay. Marka alxamdulilaahi waqti fara badan ayaa baxa, waa 3 sanaa weligii ma aana qaadin jiim, waa ii dhiman tahay, birna ma aana qaadin. Jimicsiga ayuu nooc waaye oo hadda aan sameynayay oo soo bandhigayay waxaa ka mid ah alaabta raha, waxaa ka mid ah alaabta bulaca, waxaa ka mid ah alaabta dibqalooca aan sameynayay oo laba lugood aan kor u qaadanayo oo gacmaha aan ku istaagayo. Waa alaabtaas waa dibqalooca waaye. Alaabta oo guriilaha oo daanyareeskana waxaa waaye midka gacmaha aan ku soconayo, waa alaabta daanyareeska oo xibnahaaga inaad soo laabtid ku soconaysaa, waa alaabta daanyareeska. Subaxdii hore aan sameeyay xeebta Liido aan ku sameeyaa jimicsiyo furan oo ah qaabka bodhigii oo kor uu kacayo, jirkeyga qaabka u baxayo, alxamdulilaahi xibnahayga qaabkay u kala baxayaan, seedaha qaabkay u kala baxayaan, maqaarkayga balastiig waayo. Hadda bini'aadanka isku jirkeyga waxaa ka dareemaysaa waa maqaar balastiig, jirkeyga waa wada jilcan yahay balastiig oo mar walbana waxaa marinaa saliidda xabada sowda iyo sanjibiil iyo salii saytuuni, 3 saliidood oo laisku daraayo aan ku jimicsadaa. Maasha Allah. Jilinada qaar ee uu soo bandhigo Aways waxa ay sababi karaan inay soo gaaraan dhaawacyo maadaama xubnaha jirkiisa uu kala bixinayo, balse isagu ma aaminsana taasi. Waxa uuna rumaysan yahay inuu samayn karo wax waliba oo jiliin jirka ah, taasi oo la xiriirta jimicsiga. Dad badan ay dhaheenba oo waxay dhaheen kumbiyuutar ma tahay bil'aadan maba ihiide. Marka alxamdulilaahi lafaha bil'aadanka way kala baxaan, seedahaaga murqahaaga kala baxayay leeyihiin, marka xibnahayga way kala babaxsan yihiin oo jirkayga waxaan sameeyaa jimicsidaan sameeyo waxa waaye jimicsiyo furan. Alamitada laba nooc ay u baxdaa, mid xibna xiran iyo mid xibna furan ah. Jimicsiga aan sameeyo waa xibna furan, xibnahayga inaan isku gelin ee xibnahayga kala baxsan yihiin. Ka badanaa la igu tumi karaa jirkayga adkaysi waa uu leeyahay oo 4-6 saac xeebtasaa joogaa cusbadaa jirkayga gashay. Dadkan oo xaafadaha ku alamiteen oo jirkooda biyaha ku jira oo kala ma ahan korkayga saacado fara badan oo tumo waa u ogola karaa. Meelaha qaarkood aan diidaya ma ahane, meelaha kale waa la tumi karaa, garba oo kale meelo badan oo la tumi karaa waa leeyahay oo jugta oo u adkaysa og. Alxamdulilaah ayaa in garab laysiiyo oo alxamdulilaahi natiijooyin fara badanaa rabaa oo hiigsiyo fara badanaa leeyahay. Marka alxamdulilaahi hiigsigiisa u gaaro waa in garab laygu siiyaa. Dad badan ayaa la dhaca jimicsiyada jiliinka wata ee uu soo bandhigayo wiilkan, kuwaasi oo jeclaysanaya in mar uun isaga oo kale ay noqdaan. Wallaahi jimicsigan si fiican aan u arkaa, walaalkayga wuxuu soo bandhigay waxyaabo oo bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin si fiican, horumar ay noo tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan. Waxyaabaha kaa yaabi intuu jimicsiga ku jiro qatmiga? Wallaahi waxyaabaha iga yaabi waxaa ka mid ah sidoo lugta ugu soconaya, si gacmaha iyo lugahaas ugu soconaya oo dhabarka u jibinaya, waxyaabahaas iga yaabiyaani. Si fiican inaan jeclaan lahaa inaan ku daydo
waxaan rajaynayaa inuu 10 isiyo oo macalin ii noqdo insha Allah. Aways ayaa rajo badan ka qaba inay garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed maadaama uu jecel yahay inuu dhalinta kale u faa'iideeyo. Hadafka uu leeyahay ayaana ah inuu helo goob uu isagu leeyahay oo dadka daneeya ay ugu soo hagaagayaan, taasi oo uu ku bixinayo jiimka iyo sidoo kale dhisitaanka jirka. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.